بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا أما سبير سلمان تو هدا يوعسو تاي سبسكرايب كما ليل كنفرو أصحابي سو دوادا ما انتحانو ودا برنامج أن عاد إهين يا أباي وشيكة كودها سو دوادا إن شاء الله خير أصحاب تيدا خالقا ما انتحانو ودا برنامج كيني حوكو سابسين يهي قريانكا قريان انت بدن وانا خانا سومالي هديان هاي inta badan waxay kacaan xilliyada kuleelaha ee sidoo kale markii oo kacana waxaa la kulmaa dhibaato aad u badan cuntadii iyo ilmaha cuni karin sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay ee dadkii waaweyn waxa inay caawan biyo maahine wax kale oo cunto ay afkooda masaari karaan hadii ay saaraana caloshiya laga qabana sidoo kale waxa dhacayso in goryaanka oo ilmaha ama dadka waaweyn oo ka cuno dhinaca ama caloosha qaarkood waxaa jira ilmo qaar hata oo saxaradooda soo raaciso goryaanka. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo saddex shay oo faa'iido u leh inay la isticmaalo haddii aad isticmaashana aad ka magangelaysid ama aad ka amaangelaysid goryaanka. Saddexda shay waxay kala tahay in aad mar walbo ku dadaashid haddii aad cuni karto mid ka mid ah aad heli karto, haddii aad isticmaali karto mid ka mid ah alakii aad hesho si oo ugu magangasho amad ugu badbaado goryaanka. Insha allaha khayr barnaamijkeena kaasoo khuseeya goryaanka wax ka xun ma lahan, way kala badan yihiin, midba kala noocay leeyihiin. Wax oo wuxuu leeyahay maxaa la dhahay dhibaato dadka qaarkood baahi mu adkaysi karaan xilliyada ramadaanka, sidoo kale xilliyada kuleelaha waa wax oo yacni dhibaato ku hayso ummada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa saqiir iyo kabiir inaad ka feejigsanaataan oo aad ku dadaashaan ilmihiina aad siisataan, idinkana aad isticmaashaan inikoo lacag badan idin ku fadhinin, idinko oo maxaa la dhahaye oo culays badan inigu ahayn. Waxyaaba aad isticmaalaysiin ma ahan waxyaaba qaraar ah, ma ahan waxyaaba aan la isticmaali karin, wax dhib badan ma ahan, waa wax fudeed oo maalin kasta laga heli karo hataa marmarka qaar jikadiina laga waynaynin. Haddii aad isticmaashana aad ku faa'iidaysid. In badan dadkeena waxay moogan yihiin waxyaabaha ay ka heli karaan jikadooda inay tahay waxyaabo ay u fiican oo daawo u ah. Insha allaha khayr. Tan koowaad waxay tahay nacnaca, geedka caleenta nacnaca. Caleenta nacnaca waxyaabo badan ay u fiican tahay. Waxyaabaha maanta aan ka hadlayno kamid yahay goryaanka aad ay ugu fiican tahay. Haddii aad isticmaasho caleenta nacnaca ah adigoo sameynayo laba waqti ama subaxdii hore habeenkii ama duhurradii ama habeenkii, laakiin waxaa kuu fiican inaad isticmaasho subaxdii hore iyo habeenkii maqribadii camal markii la gaaro waqtiga xilliga qabowga. Haddii labadaas mar aad isticmaasho biyo kuleel dabkaa saaranay marka ugu horeyso, marka biyaha ay ku kulaadaan waxaa sameynaysaa waxaa ku darsanaysaa geedka nacnaca cabbaar. Markay isku karkaraan waa damineysaa. Waxaa la rabaa asigoo qandace inaad isticmaasho labadaas waqti ama subaxdii hore iyo habeenkii ama duhuradii ama habeenkii, laakiin ku dadaal inaad isticmaasho subaxdii hore iyo habeenkii maqribadii aan ka wadaayay. Labadaas waqti haddii aad isticmaasho waxaa ogaanaysaa adi iyo goryaan inaad naqanaysiin kaafi iyo kala dheeri, sidoo kale ilmaha waa siin kartaa. Waxaad kale ku sii darsan kartaa malabka, hal qaando oo malab ah. Tan labaada waxay tahay in badan oo naga mid ah inay ka saayana laga yaabaa dadka aan ka siinina waxaan rajaynaa inay ka faa'iideyso doonaan toonka. Toonka walaalahayga qaali hadda ka hor waa soo hadlay, waa ka soo hadlay anigoo ka hadlayo faa'iidada inuu leeyahay toonka. Marka faa'iidadiisa ma ahan asayna faa'iido lasoo koobi karo. Faa'iidada oo hadda oo uu leeyahay toonka waxaa ka mid ah goryaanka. Goryaanka inta oo kuleelaha markii la gaaro oo kuku kicin goryaanka waxaa kuu fiican adiga macalimahaaga inaad siiso, xataa haddii aad samayn kartid habeen kasto markaad seexanaysiin gabalgabal tuun haddaad siisid ilmahaaga iyo goryaan waxay naqanayaan kaafi iyo kala dheeri, waayo ilmaha ma fahansana cunuga biyo cabaa, calooshu way weynaanaysaa, wuxuu rabaa inuu dhulka seexdo,
hawadkaas inuu dhulka ku haayo, cunto ma cuni karo, caanihii hataa waa naca, waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya gooryaanka. Marka haddii aad ku dadaasho inaad siiso toon habeen kasta, waxaa ogaanaysaa faa'iidooyin badan in cunugaaga uu ku siyaadayo. Faa'iido ugu muhiimsan ay tahay gooryaanka, sidoo kale in dhiiggiisu safeysmo. Toonka waxaa jira asigoo la qalajiyey oo dadka dhahaan xalajiid. Xalajiidkaas iyo toonka waa isku wada mid. Gabal yaraa siinaysaa habeenkii haddii uu xalajiid yahay, toonkii oo la qalajiyey. Haddii sidan uu yahayna waxaa siinaysaa hal xabo. Waxaa ogaanaysaa toonka dhexdiisa waxaa ku jiro geed yar oo dheer camal ahaa ku jiro oo kulul. Inta kale soor asxaabi ma aha wax kulul. Saas darteeda toonka faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Ku dadaala cunista toonka. Insha allah khayr qodobkeena xiga inta aan gudagelin. Waa walaashiina Musubiir Salmaan, meel walba joogtiin waxaan leeyahay. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe-ka ii saara, waxba iga faa'iidi doontaan. Asxaabtaada la wadaag, qaraabadaada, ehelkaaga, inta aad jeceshahay u sheer garay. Mar walba wax walba faa'iido leh waa laysku sheer garayaa, waa laysku faa'iideeyaa. Dadka badanaa kuleylaha jooga waxaa u fiican inay isticmaalaan basasha cad. Sidoo kale toonka iyo sidaan soo sheegay horebe, caleenta nacnaca ah dhammaan meel walba dunida joogtan waa isticmaali kartaa, adigoo ugu hortagayo gooryaanka. Gooryaanka dhibkiisa dhib oo yar ma ahan, waa dhib aad iyo aad u badan, waayo ilmaha waxaa laga yaabaa hataa in badan caloosha laga maroojiyo. Caloosha saa cunaayo ma fahamsan waxay ku dhahayaan, calooshiina laga haya ama calooshiina laga maroojinooya, asigana waa cunooya. Qaarkood waxaa waaye gooryaanka dhiigga ilmaha ay cunaan oo waa gaduudan yihiin. Saas darteeda ku dadaal, haddii aad yartahay, haddii aad weyn tahay, ilmahaaga intaad jeceshahay inaad siiso toonka, sidoo kale basasha cad. Gooryaankii u fiican tahay aad iyo aadna ugu fiican tahay. Joogteyso inaad mar walbo aad ku qadayso ama aad ku quraacato ama hataa aad ku casheyso. Waqti al waqtigii aad heli karto hal xabo basal cad, 20 shilin waxay ka yartahay, $1 way ka yartahay. Haddii aad isticmaasho maalintii faa'iiday ku leedahay, 3 xabo haddii dhammaantiin aad isticmaashina dhammaantiin faa'iideynay leedahay.